بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. داود ريال وبرنامج كيني أينو حلقنا وكلك كل مجرني أينو كشيء كين جرني أم بكا غفر لون جرني وحكو صابصا القونت برنامج كينان مانتا وحكو كقدو ويها برنامج كيني هوري وحب برنامج كان مانتا إنو مرتئة نير وقويهنا ودنيرا ومصطفى حاجي محمد حسين او بره جامعه هرجيسا واخ كدغا غار اهان كليه ابلايد ساينسكا ان وحو او كسميه تخصص واخ لي هادو ميديكال لابوراتوري انت اكيد بنا وحو سميه ماستريس او بابليك هيلث واخ لي هذا haddana wuxuu imika ku guda jiraa waxbarashadiisa isagoo sii wata kulliyadda caafimaadka. Waxa uu maanta Mustafa inoo sharxi doonaa amba u aqoon dheeraada inaga siin doonaa saameynta qaadku uu ku leeyahay qofka bini'aadmiga ah. Markaa saameynta uu ku leeyahay way fara badan tahay, way qeybo badan tahay. Saameyn dhaqaalaa jira, mid xagga bulshada baa jira, mid caafimaad baa jira. maadaama mustafa background kiisa amba takhasuskiisu uu caafimaadka yahay, isagu wuxuu ku koobnaan doonaa dhinaca caafimaadka iyo saameynta uu ku leeyahay qaadku. Marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa barnaamijkeenan oo martiin ugu ah mustafa ayaa leeyahay. Ku soo dhawo barnaamijka mustafa. bismi illahi raxmaan raxiim. alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma wasalam calaa maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. cabdirashiid gaaxanuug, aad iyo aad baad u mahadsan tahay iyo bahda saab t v gabi ahaantiinba waan dhowah. Okay, Mustafa, haddii aynu inagoo waqtiga ka faa'iidaysanaynaa aynu iska gudagalno barnaamijkeenan oo ku saabsan saameynta qaadku ku leeyahay bini'aadanka, bal waxaad si yaroo kooban aad naga siisaa harto qaadka, inagoo aan doonahay inaynu u gudagalno qaab historical amba qaab taariikhiyana halkuu ka baxo, siduu yahay, wuxuu yahay, goortiina soo gala waxaasi, laakiin haddana si yaroo kooban bal qaadka inaga sii in yaroo aad u kooban. bismi illahi raxmaan raxiim. cabdirashiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. sidaa aad sheegtay, maanta insha allahu barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaynu wax ka nidhaahno saameynaha caafimaad ee taban ee uu qaadku leeyahay. haddana kulliiba hordhac ahaan bal qodobayra oo kooban oo qaadka ku saabsan oo in badan oo dadka ka mid ahna ay garanayaan, laakiin aan xoogga ka saarayno bal maxaa la yidhaahdaa cilmi baarisaha laga sameeyey ku saabsan xagga caafimaadka. kulay taariikhdiisa dad badan oo kale oo hayaa waa jiraan oo dhulka soomaalida waxa la yidhahda geedkan yani muddo badan baa laga yaqaanay, inkasta oo bilowgii hore aada loogu bartay dalkan Ethiopia ama wadamadan carabta ee Yemen ay ka mid tahay Yemen oo kale haddeer. laakiin inagu waxaan doonaynaa inaan xoogga saarno bal aqoonta laga ururiyey weliba muddooyinkii u dambeeyey. cabdirashiida, waxaad ogtahay innaga dalkeenna inkasta oo qaadka aada looga isticmaalo oo aad ma garanaysaa uu inoogu badan yahay, haddana aqoonaha waa laynaga badsada. dalalka marka tusaale ahaan ay ka mid yihiin UK oo kale, Greece, Yementa qudheeda oo kale, iyagoo haddana cuna Maraykanka oo kale, Ethiopia oo kale, waxay ka sameeyeen maxaa la yidhahdaa cilmi baaris badan. waxa u badan waxa la yidhahdaa qiyaastii ilaa artikalada ama researchska laga qoray waxaa la gaarsiin karayaa tiro ku dhow 600 article ilaa 2014 marka la joogo. 600 article waxaa laga sameeyey 100 dal oo kala duwan oo chatkan ku saabsan saameynta uu leeyahay. marka maanta waxaan insha allah isku dayi doonaa bal inaynu wax yar ka tilmaamno saameynaha wax ka mid ah, laakiin inta aynaan tilmaamin horta cabdirashiido waxaa muhiima inaan isweydiino ma la isla hubaa inuu qaadkan yahay drug? halkaasaynu ka tiraacaynmarka haddii aynu hubsanno inuu qaadkan yahay drug, markaasaynu u gudbaynaa saameyntiisa. cabdirashiidow, muddo saad la socotaba bahda caafimaadka adduunka waxa u qaabilsan hay-adda la yidhahdo WHO baa la yidhahda. guddidii u horeeyey ee ay ugu talagaleen inay qaadka war ka soo dhiibaan waxa ay direen 70-aadkii 1975-kii
ayaa maadada ugu xaliseysan ee qaadka ku jirta kaadkan oo kale ilaahda ay heleen inkastoo maadooyin badan deegaan maadooyin waxa la yiraahdaa qiyaastii tiraba 40 maado oo kala duwan ayaa ku jira laakiin tan ugu muhiimsan waa tan ugu muhiimsan waa maadadan la yiraahdo katinoonka haa iyo maadadan kale ee la yiraahdo katinka katinka ha soo kala horeeyaan waagi hore waxa la bartay maadadan la yiraahdo katinka oo maadadan katinka la yiraahdo sababaha loo bartay waxa ka mid ah iyadoo waxay ku hadhaa qaadka garaabada ama raaga ama baarixiga maadadan kale ee kaatinoonka la yidhaahda qaadka waxa ay ku jirtaa inta uu cusub yahay ee uu dareega yahay marka maadaama oo dhulka qaadku ku badan yahay aanu ahayn dhul yow laga samayn karayo cilmi baaris oo dad iska yar dib u dhacsan ay yihiin Ethiopia oo kale ama Yemen oo kale way ku adkaatay aqoonyahanadii in ay maadadan helaan waayay muddo dambe oo ama transportation ku wanaagsanaaday ama qaadkii la ilaaliyey oo meelihii laabu ku yaaleen la geeyey ayaa dib laga helay tan lagu ogaaday tan lagu ogaaday degdeg ah maadadan kaatinoonka la yiraahdo Cabdirashiid inagu mar dhawn u degeli doona waa tan doonayna inuu taabanay waxa weeyaan waxyaabaha ajeeb ku leedahay waxa kamid ah inagu si dadban bay u fahansanahay waxaan u fahansanahay maadadaas waa waxa kalifa in qaadka mar walba la ilaaliyo oo la degdego maadadaas uga bixi waxaan leedahay waxa noolaan karaysa 48 saacadood maadadaas marka waxaan la degdegaya gaarsiinaya 48 saacadood marka u horeysa la dhiklaynkeeda iyo maxaa la yiraahdaa hoos u dhacaya 48 saacadood ka dhamaanaysa half life code ku yeegi marka waa tan ama la hadinayo wax lagu duubayo la ordayo la ilaalinayo wixii la saaraba u ordayo marka 1997 ayaa ugu dambeyntii WHO ay si toos ah u confirm gareys inuu bahalku yahay drug marka taa drugnimadeeda la islama diidana waxa yana muhiim ah hadaba Cabdirashiid qumaan dadkan day isticmaalaan ama dadkan qeylaya ama dadkan Soomaali aad u isticmaalaan inuu drug yahay dawo diidan yahay Mustafa ha laakiin Cabdirashiid tani waxay kaga duwan tahay taa way aad u drug aan lahaa waxa oranaya de xaraam buu noqonaya waxyaabo badan buu qofkii marka waa qofku marka waxaanu xaraan iyo daraag noqdo waxa laga yaabaa inuu ka dheerado laakiin qaabkan imka loo isticmaalaya qaab daraag ah looma isticmaalo waa lagu murqaamayaa waa lagu raaxaysanaya waa sax in waxa jira Cabdirashiid sida la socoto horta marka cilmi baarista la sameynayo waliba cilmi baaristu ay tahay scientific waxa lagu base kareeyo waxa xaqiiq tusaale ahaan marka hadaan ku raadin laba u geey waa afar un bay noqonaysaa ama gaal hasheego ama musuq hasheego imika warbixina halkan aynu ku soo bandhigi doono xogtooda u badan waxaaba laga yaaba inay siiniyeen dalalaan islaamka ku badnay soo hadda markiisa waa aan isticmaalina laakiin haddana xaqiiqnimadiisa maadada marka laabka la geliyo ee maadada halka la dhigo de qof istiidsiinaya mooya Cabdirashiid maanta qof oranaya laab lama gelino taasi kuma jirto doodis ma taagin waaye bal hadda ka wad inoo soo bandhig haddii aynu hore u yara socono xataa waxa la siiyay Cabdirashiid in maadooyinka waxay kala leeyihiin heerar daroogooyinku adiga og heerka koobaad heerka labaad ka saddexaad ka afraad ilaa shan heer ayaa la qoraa shanta heer waxay ku base gareysan yihiin oo heerarka lagu kala siiyey maadadan haddii laga dhigaayo abusive drug ama daroogooyinkan yacni lagu baloodoobo haddii laga dhigaayo la qabsanayo ee jirkiisa gelaysa laba shardiba aada loogu eega haddii waa marka koobaad ee jirka qofku uu bahashan qabatin ku sameynayo ya oo waxaan dependence ka ay raahda ama yaani ku tiirsanaan qabatin haddu ku sameynayo ko shardiga way soo gelisay waaye oo marka labaad waxa ayna shuruudaha ku jira hadii maadadaasu ay wax isticmaal caafimaad leedahay labada qodob marka la isku daro ayaa xadidaya in lagu daro heerka koobaad ba heerka labaad ama hadaba bahashi halkuu ka soo galay mar hadeen 4 waxba ku jiraa waay marka heer uu ka soo galay 4 wax mar hadii ku jiraan aye maadooyinkiisa qaad ahaan loo xisaabin maaye wax loo xisaabinaya maadooyinkiisa ba la xisaabinaya imka tusaale ahaan labayn magacaawna 4 way badan yihiin magaranaysa labayn magacaawna laba maado kamida maadooyinka ku jira hada katinum midna waxa hada katin alright afkaas ay kala yiraahdaa labada maado ee katinonka iyo katinka laad Cabdirashiid waxyaabaha yaabka ah yani aynan ogeyn xaqiiqda in imka tusaale ahaan qolo qolada Mareykanka u qaabilsan daroogooyinka waxa ay yiraahdaan federal control substance
authority وهيدو قابل سن دروين يسد جناح وده يدن بيده وده يهرك رليه ما ددي هورين صو هذا القادنين دك دك وقدي ما توانا واحد لقوم مرقامة بهلك اللو يبسد كاتينون كل ورنا إلاليين أنا إن أنا كبحين واحد يكون درين schedule one انت هدي اينو ان كغودبنا عبد الرشيدو واهي وحين ان ير كو درينا باشان كاتينونك يا كاتينك وحيابه كو كلا دوين وها كميدا وها لا يرهدا حق سامينتا عافيمات كو دواد 10 لاب اي كا سامين بدن تحت تن كاتينونك لا يرهدا تا غرابده كو جيرتا يا كاتينك لا يرهدا مركا تاس وحي كينتاي با in markii hore mar hadii kaatiin uu laga heli jiray kaatiin uu laga heli jiray iyada ay ku jirtay heerka afraad war waxa is yeelan waayay waxa saameyntiisi iyo wixii la helay waxa saameyntiisi wuxuu noqday saameyn waali ah waay haddana wixii laga helay wuxuu ahaa heerka afraad taas waxay keentay in aad loogu fiirsado loogu fiirsado loogu fiirsado ilaa aakhirkii laga soo helay tan heerka koowaad waay oranayo kaatiin waxa ku daraysa heerka koowaad ee dragiska heerka koowaad ee dragiska ku daraysa marka waxa in yar aynu Cabdi Rashiid oo xusid mudan markay heerarka u sameeyeen waxa xataa garab socda sharciyada ka tahay Mareykanka oo kale sharciyada ganaaxda kale leey qowad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ilaa ka afraad qofka lagu qabta maxaa ganaax ahaan halkan kale waxaan ku hareynaa qolal la yiraahdo Drug Enforcement Administration oo iyana ka shaqeysa daroogooyinka iyo shuruucahooda iyo dadka wixii lagu kala ganaaxay lagu qabtay haddii tusaale ahaan balmi waxaan soo hadal qaadanayaa ta hore ee la yiraahdo katinon heerka koobaad ay waa maadada iyo wixii u dhigmaba ay wixii u dhigmaba ay haddii qofka first offensive yani marka koobaad laga helo isagu oo faraha kula jira ama iibinaya oo aan laakiin dhibaato ku geysan cid ku dilin ganaaxyada ugu yar wuxuu ka bilaabmayaa 20 sano ayo maximum kiisu yahay ay haduu maaragtay mar labaad ku soo noqdo ay wuxuu gaarayaa 30 sanado hadii xagga penalty iyo ganaaxa lacagta laga eego wuxuu ka bilaabmayaa marka uu horeysa hadii lagu qabto lacag $1 million ayaa qofkii waa uu hadaan islaamka ahayn gaalada ayuu hadaan u haysan baa $1 million maxaa lagu sameeyay lacag badan garanaya ma ama xabsi bay kaga goynayaan kulliba laakiin dambi waa dee laakiin waa la yaab leeyahay ilaa $1 million Cabdi Rashiid first offensive ayuu wax baashana khatarta marka khatarnimada ay leedahay halka waxa ku soo dilaashinayna yaani inaanay kala lahayn baashatan ولما عنو جرتي ايو سرخد ملاحا ايو انو او قلي دونا ولي بساني نيس حقا عافي ما يا وو حقا على دي اي كاردكتين حيرارك انتا قاري مركا او قاري انتا قطرتا ايلا دي باشا الا $10 million اي مركا خارك قناع حدود سكن اوفنسيف كوكا لمركا تا وين لغا قو اون بيو تشيدا ان لغا قو اون بيو تشيدا سا هذا مركا يزيد مركا كصعوب مركا حين او قلي دونا فالما كونا تشكال افكتيف marka intaas hadaynu hor dhac ka dhigno hadayn ka dhigno waxa waxaanu eeg Mustafa ayadoo de u balaaran yahay runtii qaadka iyo waxa saameynta uu leeyahay barnaamijka dhowranaya u baahan tahay ma u kala qaadna saameynta xagga jirka ayaa qofka barnaamijka saameynta xagga jirka ku leeyahay caafimaad iyo saameynta xagga maskaxda iyo mental ka amba garashada iyo garaadka labadaba ma kala qaadi karnaa haddaynu ka horayno qaybta ka waraneen saameynta caafimaad xagga jirka uu ku leeyahay Cabdi Rashiid aad iyo aad baad mahadsan tahay waxaan ku horayn doonaa insha Allah horta sida aad sheegtay mar hadduu daraag noqdo in daroognimadii keenay waxaan laga maarmayn in aan daweyno in saameyn caafimaad leh waa caynkaas saameynta caafimaad ama waxa noqon doonta mid maskax ahaan qofka u saameysa amba jir ahaan ama jir ahaan u saameysa hatta waxa ayna jirtaa mid bulsha ahaan waxa qofku bukoode in qofku kaliya meel ma fadhiye saameyn buu ku yahay bulshadii kale bulsha ahaaneed public health ba jirtaa caynkaas weyn waxa horta miyima Cabdi Rashiid inaan in yar yar fahanno si aan u garanno saameynta maskaxeed ee bahalka kan uu sameeyo ayaynu ka horeynaa ha waxa muhiim inaan fahanno bal
sida ay dawadani qofka ay u sumaynayso ama waxa yiraahdaan pharmacological effect of the drug ama waxa yiraahdaan more sida ay dawadani u khalkhalinayso jirkii bini'aadamka sida ay u khalkhalinayso maadada ku jirta ee ah katinoonku sida ay jirkii bini'aadamka ama jirka maskaxdiisa ha ahaato ama maxaa la yiraahda physicalkiisa ku doonaba ahaaday khalkhalka si ay u keenayso ayaynu yar ka oranayna marka maxaa ka mentalka inuu ka oranayna xagga mentalka maskaxdeena xagga maskaxdeena xagga maskaxdeena ka oranayna marka hore cabdirashid waxaan ka bilaabaynaa daroogooyinka si baa la isu raaraaya daroogooyinka si baa la isu raaraaya isu raaraayaan isagoo darooga waxay oranayaan daroogooyinku marka hore horta aad waxay wax u yeelaan maskaxda waay halka dee qofka bini'aadamka uu ka shaqeeyaana waa maskaxda cabdirashid ood garanaysa qofku isagoo wadnihiisa shaqeynayo oo haddii ninkada leeyahay aadimadii ka socda oo indhihii wax ka arkaya ayaa haddana haddii maskaxdii uu ka buko waxa la odhanaya qof garaadka looga jiro waacaynkaso hadda ma arkaysid maskaxda marka waxa weeyaan waa xubinta dee u ah madaxtooyadii halka qofkuba dee kontrolaya wixii laga maamulo wax walba aad iyo aad marka cabdirashidow waxyaabaha aynu xuseen waxaa ka mid a qaadku innagoo ka eegayna maadadii la odhanayay katinoonka iyo katinka waxa uu ku jiraa darawooyinka kuwa la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa stimulants ama waa kuwa qofka darawooyinka dareenka qofka kiciya marka saddex nooc bay si guud marka hore u kala leeyihin darawooyinka qaar maskaxda qofka sidan makanayn sheegayna qaadku kamid yahay oo kale iyo kokainka oo kale iyo maskaxda qofka way kiciyaan cabdirashiidow way kiciyaano qof maxaa la yidhahdaa tusaale ahaan qof marqaamay soomaali ahaan astaamaha uu yeesho qof marqaamay muxuu yeeshay qof marqaamay wuxuu yeelanayaa tusaale ahaan waa qof aan seexnay waa qof fikir badan waa qof tashi badan oo mar walba wax ka fikiraygaraaciisa wadnuhu sareeyo oo active ah hawl waliba la fudutahay soo hadda ma arkaysamarka waxalla wixii safkaasa waxa iyaga laysku dhahdaa central nervous system stimulants ama waxa la yihahdaa kuwa maskaxda ama habdhiska dareen wadka dareenkooda kiciya waxaa jira cabdirashido group kale oo maanta aynaan iyaga u dan lahaynoo qaar iyagu seexiya qofka oho khamriga iyaga waxa la yihahda depressants qofka way seexinayaano soomaalida oo kale waxay yaqaanaan qofka baluudu la fogaato oo kale wuxuu yidhahdaa markay qayilaan waan iskaga jibinaya ya oo tusaale ahaan intuu qayilo ayaa marka uu ciriyo dhulba xamili waayo si uu u seexdo waa inuu khamri u cabaya ayaga labadiibu isku qaboojinaya waxaa kaloo jira noocyo kale aan inaga aad inoogu badnaynoo iyaga waxaa la yidhahdaa afka qalaad hallucinogens yacni waa wax qofka waxay khalkhaliyaan dareenkiisa tusaale ahaan waxaanu arkayn buu odhanaya waan arkay ama tusaale ahaan khayaal buu kun odhanaya gurigan anigaale gabadhaas odhanaya waxaas kaygii waddankan adaa lagugu shaqeynayaa marka kuwaasna waa group gooni oo maskaxdii bay ku ciyaaraya ya marka isagu markaynu soo koobnay katinoonku qaybtaa hore ah qaybta hore ah ee qofka dareenkiisa kicinaya ayuu gelaya ayuu qaadka gelaya waxa uu aabaho aad loo yaqaana dawo aad loogu sarkaamo la yihahda amfetamin lak drug ayuu noqda marka halkaa ayuu isagu fadhiistay xaggii maskaxda ka saameynaya waxa inoo dhiman cabdirashiidow intaynaan xanuunada uu tooska u keenay aynaan gelin saameyntiisa qaabka uu keenayo waxaa la yidhaahdaa maskaxdu waxay ku wada xidhidhaa dheecaano xarkaha maskaxdu waa dheecaanoay ku wada xidhidhaa waxay afka qalaad hormonis baa ladhahda ama neurotransmitters hormoniska jirka bini'aadamka wuxuu soo daayaa markii sabab loo soo daayay ay jirto ya haddii wax la dheefshiidayo haddii wax laga fikiraayo haddii wadnaha laga shaqaysiinayo isagu maadaama oo wax maskaxdii khalkhalinayay uu yahay hormoniskaas oo tusaale ahaan maadada la yihahda dopamine oo kale ay ka mid tahay ayuu qasbayaa inuu soo furo halkii ay ku xaraysneyd ka soo daayo hormoonka dabeetana meel kasta oo ay dopaminekaasu ka shaqeynaysaywadnaha kordhinaya waa kan fikirkii kordhinaya waa kan kaalidii badinaya waa kan keliyihii soo hadda ma arkaysawixii oo dhan baa shaqeynaya bahashani daroganimadeedii iyo inay caqligii bini'aadamka khalkhalinayso halkaasi ka sii cad soo hadda ma arkaysa waa si wanaagsan marka stages buu maraayo waadiga arkayo marka u horeysa wax lamarka qofka markuu dareenkiisa uu kiciyo qofku dhinac walba active ka noqdo uu farxad uu galo ee uu sidii uu ahaan jiray si kaduwan uu noqdo marka hore stageskan markaa maraya maxay tahay marka hore
calaamadaha u soo horeeya oo sidee ay ka mid yihiin tusaale ahaan inuu qofku dareemo farxad farxad badan inuu dareemo degenaansho inuu dareemo hadiyankeeda leeyahay maxaa la yidhahda garaaci wadnihiisa oo bata ubata soo haddii ma arkaysid muddo 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo a marka la joogo ayuuwaa marka ay gaadhayso maximum waxay yidhahdaan euphoria afka qalaad murqaanka halkii u dambeysay buu garaacaya markaa taas muddaa lagu jira waa murqaanka markaa halka murqaanka ku fiican marka murqaankaas waxa weeyaan wax alla wixii tamar jirka ku jirtay oo dhan ayaa la istaaraya soo hadda ma arkaysid qofku xataa fadhigaa mararka qaarkood yaa ku noqonayaba waxaad arkaysaa mararka qaarkood qof maanik ama ku dawaaqay wixii uu ama garaabadaha ururiyo ama garankiisii kolba dhan hoo raro ama hadinkeeda leeyahay fikrado falaagta fidayas amba qoryihii qaadka ha googooyo googooyo halkii u dambeeyay maraya waa halkii u dambeeyay marka u dambaysa war layaab leh marka u dambaysa adarshida wuxuu gelaya marka tamartii qofka ee dhan oo dhan isticmaalo ee wax alla wixii energy ahaay oo dhan qofku uu muudsado xaalad hubuudaha qofku u dumayo marka waa marxaladii labaad weeye marxaladii saddexaad u dambeysaaddexaadtiis uu soo istaarmayay tanoo maximumkitanoo marka garaafku noqonayawaa hoobashadii waa hoobashadii waa hoobashadiitaasekaanaysa taas waxaynu anagu aada uga naqaanaa qaadirada iyo wixii horta marka u horeysa ee bahalka ninka qaadka cunaa markuu qaadka tufo xilliga waxaa bilaama waxyaabo ay kamid yihiin waxyaaba ay kamid yihiin waynu sheegi doonaay waxaa la yidhahda paranoid qofku khaakhayrad ya waaye wahsi buu bilaabaya daal buu dareemaya waxbuu nacayabuu dareemayahiifaya soo hadda ma arkaysid meeshii camirnayd ee laga wada sheekeynayaba nin waliba gooni ayuu waxaa shaashaqaya soo hadda ma aragtid labaatankii qof xataa mararka qaarkood inuu keli socod noqdo toos bayn u geli doona mar dhowey ayuu doonayaa inuu habeenkii aanu cid ma garanaysaa la raacinaanu cid la raacin ambaanu la seexan ilaa marka dambe laga gaadhayo subaxa oo qaadiradii rasmiga ahayd iyo daalka caadiga soo baxayo marka adashido marka marxaladaas dhexe intaa inan ka gudbin qofka tamartu ay ka yaaraanayso wax diidayo wax karhayo ishiifayo marxaladaasi markaa waa marxalada saddexaad weeyaan waa marxalada u dambayso waxa weeyaan yacni markii u horeysay waa sidii tusaale ahaan qof la eriyay oo kale inta aad orodo daalunba ku xigay soo hadda ma arkaysa marka maadadii jidhka lagu soo daayay markay meel walba ka shaqaysiiso waxay leedahay sida dawooyinka oo kale xilli la qashin saaraayo ama metabolism lagu sameynayo la burburinayo deetana shaqadeedii ayaa meesha ka baxaysa marka waa sababta qofku uu dib ugu baahdo si uu xaaladii wanaagsaneed ugu noqdo subaxa ku xigana uqaya ya marka saba horta adigu dee cilmi baaris baad ka samaysay ka wadhi wax badan waad ka soo akhriday marka horta bahalkan imika qaabka aynu u sheegayno qof amba bahalka cunay amaba qof dee ka waraystay oo kuur galay baa horta fahmi karaa waxnaba waxaynu akhrino oo cilmibaarid aynu ka samayn karno marka adee bahalka inta badan marka laga tago cilmibaaridda iyo akhriskaa faraha badan aad samaysay ma dad baad kala kulkulantay waxaasu nsiaad kusii fahmi karta horta qofka soomaali si qofkan ina daawanaya dhegeysanaya aad u fahmay laftigiisu aadiyaad horta qofka soomaaliga waayo waxay yidhahdaan soomaalidu inta badan adiga arkayo qof waxaan soo maraa laga waraystaa mmarka imika haddii qaarkood wax odhan doonaan labadaa qof ee iska waraysanaya talow iyaga laftigooda haddaanay waxaan soo tijaabin sidee u garan karaanba sifiican horta cabdirashiidow dee labadeenaba ninna waynu is ognoo ninkeena balwad ma leh waaye haddana dee deegaanka aynu ku noolnahay ayaa dee aynu ayaana dee aqoon wanaagsan ka heli karna keligeena maaha qof kastoo soomaaliya qaadku wuxuu gala iyo wuxuu gudaba garayaqaana ee keliyaata waxun baynu waafajinaynaa waxaana siday ku imanayeen oo aynu caafimaadkii ku xidhayno waay marka cabdirashiidow waxaa intaa inoo raaca qaadka marka la diidan yahay halkii hore in yar ku noqonaynaayo ma aha balwad iyo may ugu yahay marka doodaasu taagan tahay watan markii hore soo caddaynay eenu nidhi qofka hadduu dependence ku yahay oo uu la qabatimaayo oo aanu adeeg caafimaad maxaa la yhahdaa dawo caafimaad ahaana u qaadanahayn waa arrinta koobaadee laga eego in waxaasu yahay darag horta talo ma cid baynagu diidan inuu balwad yahay
أوريتر هولسنيش ما لقطه قوم بلا عضد يسنقد ما قرته والله أنت بس على بعد اللي دبستي ده أوكا سو هذا مركز وعضد أنشرين وعضد أنشرين تسلم وحامين يا عبد الرشيد إن مرخ قاركود في شو ولا هنسنيش وحانو أرق بورنا أيوة أرقيا سبأ موضوع ده كله تجوعان ومغن ها وحدي يشرب كل عضة مركز تسلمان يجو ملكو قيلة يا ماشي أنت كبحان أي كهذا تجا يا أي أورنا يا تسلمان هو بأكتي إنك ده أيوة إن حالة رهاي نف حرا أبا أي قف مودي أيوة إن صح ده مركز تاو وحانو كان المكشي كين إن اللي رهضو شيء سفرينك فمك هي علامة اليوم ولا مصطفى أولياء من غد مركز وكلا ده مركز بقى حريد بو أولياء اللي وكا يا سهد مركز وحبالة تسوي أنا كان أنا أم وكان بقى صورة قال وكا أي حنون كاسو حكلو ليه هاي أي وح ن ن ن ن ن ن ن ن كلا أولي هذا illusions أو يسمى نقول إيش illusions جو حويان وح صحة أيو سوق سقل دينو ترجمة أي تصارع هان مكا وحال كانوا كل واحد نهوري لا مرايب ترى تنوحي بوحي ولا كانسة وح أن ذكر أن حق أوكي أرك تصارع يا أوكي أركان أركا مكا قاد كمركن هذا بس هو كومن إن بدن أو كاميرا ولا إذا بس على تقولي هدين كده ليه وحيابهن سنقرية مغلو سنقرها يبقى بعدين اللي دبس يدق يكل بق وحبه عشرين كه بدن يقولي وحنا شكي جنب بدن يقولي مركا حنون كاس سقوا حنون مسكحيد ولا عدي إنه قات قات كولي إنه قات كان ولي عبد الرشيد وح لقصي حب صري حدي حدي قات خوف كده أي أو تشوتشيو على ماذا سوى بابا بابا صدق يسكت بابا إلا كوبية تمنع شو جدوه خوف كده على ماذا حالها وكبابا هل حنون وكلا أي سنة إنه هري وحاجة مسكحة بقى كاس إنه قصو قبل قبل كاس إنه قصو قبل قبلنا كان عبد الرشيد يسكت وحلا هذا مانك سيكوسيس أفكا صوماليكا وحوسو دو ودو ووالي مصر لكن على مدى سمر كانوا كوشيكنو أيه ينفهمين؟ أيه على ميز ما كان على مره وحو عاد صباحا. بالحال يلا بيصدح نقول شو؟ حال يلا بيصدح وحو عاد صباحا قفكم أكو بحرك. يفورج عرض مرقان جمرك كتشرو. أيه على مره صباحا. أيه تصنعوا حكم ده. قفكم إنه نقضاء هايبر أكتيف. أيه قف يعني كاتب بدن. يا إنه نقضاء قف قيل برا. أيه وإنه قال نقاط كوا عبد الرشيد هالكل وهي هالكل. وده قال كده ها وحكم قيل إياه سنقرب كسر. حتى قاري جسده. أيه وحكم ده إنه قفكم نقضاء قف هذا البدن. هذا البدن. وهذا البريشري سبيتش. وقته عادي هي هذا الآن والهين كله. أيوة مركم متحد نبض. ميت كلو فرايا وأنت كتير حالات دي فورك ستيج كي أنا مركان كين صار شرسي سو هاد ماني وحكي مدا إنه ياش على الله هذا فلايت أوف فايديس فلايت أوف فايديس كحوي عبد الرشيدو فكرة ضو إسكهور إمانا يا أكل بميل كل عاية يلي هو تصلحان إسكه أوكي شيء كين يي مكا وح كوسابس سومالا أيام البروكس كذي هذا المريكي الجلي مرسوم بهذا المركل ميل كل الجلي سو هاد ماني يدير الجلي سو هاد مركزي على الله حاصور دن قاد كوكانا وياي حنون كان واحد قوني لوي رهلا وحنون نذا ماركتي وحنا هذا مود ديس أوردرز حنون نذا ماركتي ترين كقف كنا وحلوه بصدي إنه قاد كلية هي ريسيرشز فربضن أو إما كهل كان إنه كه إنه كوتيشن كذي دكتي إنه سو كسر حجني أيه and citation كودي أوردن أيه أيه إنه هاي النايو حتى هو حكم عبد الرشيد تاسن كسر قبل جميلين ما نكس تينشس كمركة قار كود قف وحول يا شاع وحلى يلاحظوا إن وسمايو تنجستيال توتس معناها حويين وفكرة ذو وحورني وفكرة ذا هي كمان لقاح لكن تيجي فيك كهر ليا مستح ذا يدوب استعماله هاي هاي وطلعوا يا وش أنا قا عديدهم كذا اللي هي وحاجي بوقات وانكم محسومي بريتولي هذا مساس قرنية فهذا مركز هاي مكان ونوع وليك مدو مانيا ايال الى هذا يدو كل دقيقة نقاط كنت عبد الرشيد وحلقوه قاعد واسف يعني سداد ساعدات كدهون ايو ايه كغبا حدا مركو قاعد كس كده اه مركا الله بلاس حنون هو وين اينا ولي قاعد كآدي اد بالله واي حي ينا هسين كسوكو بي واسونا شان اد بالد اما حسان تاي مصطفى وحن فيلا يا حدينو دي عاو ورنا بماتو دانا سوحنو كشاكي سامعين تمسكح ده كله يعني كله يوي بدين دبرش وحلقا قيونا يا ماها لكن انت سوحي تهي وينقو عادو سو كوبني وي ان داود الليال برنامج كانوا يقول قيب قادنا يا مصطفى حاجي محمد حسين ونهاري دي كتور شاقي ان وينقو ورمي قاب ساينتيفيقا بعلمية سامعين تقاد كو كله يقفك بني ادمية قهران
حق عافمات كمسك عاني جدهان ما أنت عم بعوا برنامج كنا نروح إنه كسوة قاضني صامين تحقق مسك هذا برنامج ك كان حجة أو إنه ك كجشي كان دونه عم بكون فلانغين دونه صامين تقاتوا كله حق الشركة قف بالعلم قال شركيسة أو قايب تدمر نقول دونتا أنت إنه سكر إيمانه إنه دمان تيم بوا حمد ذكرك تجينا سداسية أمانة الله يو إسمات تنتبه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.